السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحان الله سنتوضي يا رمي لك سدوني نقل سعتان وروني مثل هذا بشا ستبر وتطبيق لو تنسى هذا لو تكون يا لبي لا تنكا قد بدأت برامج كان أكون مغرد وانتان نوحا كم بدا دقال دي وقوي قودنك يتوبيا كسعودية وهلكو دي كسي سعون إياها يقو خسارة بدن قيسانية يكوحة تي بلفته أو صوب بندكتي محابيسا يكغبتي نعيدة مدى ودنك إريتريا يريد الأبي أحمد أو كهالي دقال دا السعودة هي ولي بحال كشدو يهي وحا يريد دونان إذا ماذا هو أنت دون يعني سوء أفجران كوحو دا تي بي اي لفتا يكو سوغان وقوي ودن كاسي تو بيه غرهان ديغان كا تيك ريغا فانو واح مارادا كاسو عطان أخوحا أي قبصدين ميت كميدا هاد ديغان دا كويا لقودا هاد ديغان كاسي أي هايستين كوحو دا تي بي اي لفتا دقالا دا إيه ولي بحالة دي وقودن بي اي ودن كاسي اي تو بيه أيان سوء قادن دونا الحين حسن الشيخ محمود يولي بالرزاري حمس عبد بره ورشيقي إني هلين فرصد دي وقوقالي سنيد أبيد محيطة فرصد دي هلين madaxda ugu sarreysa soomaaliya xilli uu socdo dagaalad xoog badan oo ciidamada dawladdu ay kula jiraan kooxda rigixisada ee shabaabka waxaana ciidamada dawladda ay la wareegeen saakaarunimadii hore mid ka mid ah deegaanada ugu muhiimsanaa ee kooxda argagixisada ee shabaabku ay ku sugnaayeen deegaankaasi halka uu ku yaallo iyo weliba meelaha haatan qarka u saaran inay ciidamadu la wareegaan ayaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhowaada anku bilowna wararka naga soo gaaray waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaaladu ay halkoodii ka sii socdaan isla markaana uu xaalku marmar ka dambaysa uu sii adkaanayo afhayeenka kooxda Itoobiya lafta gitaa jureeda ayaa xaqiijiyay inuu ku sugan yahay gudaha waddankaasi Itoobiya iyadoo la isla xamaray warar sheegaya in mas-uuliyiintii ugu sarreysay kooxda Itoobiya laftu ay isaga baxsadeen gudaha dalkaasi Itoobiya gaar ahaan deegaanka Tigreega waxa uu afhayeenkaasi sheegay in la duqeeyay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Makale balse isagu uu ku sugan yahay meel ka mid ah dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Tigreega waa sida uu sheegay Gitaji Ureday gudahan waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kooxda City Beloftu ay joogaan deegaanka Tigreega isla markaana halkaasi ay dagaal kaga jiraan oo ay doonayaan in ay ka guuleystaan ciidamada huwanta ee wararka culus ku soo qaaday waa sida uu hadalka u dhigay Gitaji Ureday afhayeenka kooxda City Beloftu dagaal xoog badan ayaa ka socda dowladka magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigreega halkaasi oo ciidamada huwanta ay doonayaan inay ku gaadhaan magaaladaasi Makale kuna qabsadaan halka kooxda Tigreega milishaad ka tirsanna ay difaac xoogan ka galeen magaalada isla markaana ay doonayaan inay difaacaan magaaladaasi waxaa dhinaca kale la sheegay in diyaaradaha duuliyaha ee dalka Itoobiya ay duqeyn aan kala joogsi lahayn ku hayaan magaalada Makale iyo waliba Shire oo ay ciidamada kooxda Tigreega gooyeen wadooyinkii laga soo galay magaalada Shire ayaa waxa ay gooyeen kooxda Tigreega birejadii ama buundooyinkii isku xidhayay magaalada iyo waliba wadooyinka imaada dhanka dalka Eritrea oo ciidamada huwanta ay soo hayeen taasi oo ay doonayeen inay kula wareegaan magaaladaasi Shire si kastoo haataba xaaladdu way sii adkaanaysaa wasaaradda waddanka Itoobiya Eritrea Abiy Axmedna waxa uu sheegay in dagaalku uu sii socon doono isla markaana kooxda TPLF-ta la soo afjari doono waxaana uu sheegay wasaaradda Abiy Axmed in kooxdaasi haatan aanay lahayn awood iyo tabar ay isaga dhiciyaan ciidamada dowladda balse ciidamada dowladdu ay ka fikirayaan qaabkii lagu geli lahaa deegaankaasi Tigreega iyo weliba waxa ka dambeynaya marka kooxdaasi laga saaro deegaanada haatan ay ku sugan yihiin dhinaca kale kooxda TPLF-ta oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo sheegtay inay duqeyeen gargaar loo waday deegaanka Tigreega ayaa waxaa gudahanba ka jawaabay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya waxaana ay sheegtay in arrintaasi aanay waxba ka jirin kooxda TPLF-tuna ay tahay kooxda markasta carqalada iyo weliba dhibaatada la hortaagan dadka deegaanka Tigreega isla markaana doonaya in dadkaasi ay gaajo iyo macaluul dhintaan waxa ay dowladda Itoobiya sheegtay in kooxdaasi TPLF-ta laga xoreyn doono gudahanba deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gudaha deegaanka Tigreega Ridwan Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisa uu doonayo in sanadkan uu iska xoreeyo dhibaatooyinka colaadaha iyo weliba abaaraha ba'an ee ka jira dalka oo gurmad laga sameyn doono sida uu sheegay sicir bararka iyo dhibaatooyinka la midka ah ee waddanka halkeeya ayuu doonayaa in Ridwan Abiy Axmed uu wax ka qabto sida uu ku sheegay qoraalkiisa soo baxay si kastoo haataba xaaladda waddanka Itoobiya waa ay sii cakirmaysaa intii uu joogay Ridwan Abiy Axmedna waxa uu la kowsaday colaado iyo weliba dhibaatooyin dhaqaale oo dalkaasi ragaadiyay balse Ridwan Abiy Axmed ayaa haatan doonaya in dhanka dhaqaalaha iyo colaadahaba uu ku soo afjaro sanadkan gudihiisa sida uu sheegay ra-iisaluhu haatan anigno soomaaliya dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee shabaabka waxa uu qaatay sanado badan aragtida laga haystay dagaalkan waxa ay dadka qaar ula muuqatay mid dhexdaal ah kooxo kala riixasho ku jiray
dowladduna kuma guulaysan inay dadka u sawirto halista kooxdan ee mustaqbalka. Intii ay kooxdan xoogga lahayd wuxuu dalku yeeshay 3 madaxweyne, laakiin midna ma gaadhsiin dagaalkan xadkii looga baahnaa. Al-shabaab waxay geysteen tacadiyo badan oo aan la soo koobi karin, laakiin marna nidaamyadii talinayay waa ay heli waayeen dareen shacab oo dalbanaya in kooxda la iska celiyo. Haddii aan u soo noqono nidaamkii ugu dambeeyay, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hogaaminayay wuxuu waqti badan geliyey inuu abuuro ciidan niyad ahaan sarreeya, wuxuuna sugayay xuquuqda iyo weliba mushaaraadka ciidamadaasi. Intii uu xukunka joogay madaxweyne farmaajo, kooxda argagixisada al-shabaabku waxay geysteen qaraxyo badan oo ku jiray midkii ugu weynaa ee taariikhda ka dhaca Soomaaliya, kaasoo dhacay bishii Oktoobar 2017. Farmaajo, inkastoo uu ahaa madaxweyne shacbi, haddana kuma guuleysan inuu dadweynaha tuso dhibaatada iyo halista kooxdaasi argagixisada al-shabaabka, mana keenin qaab uu shacabku isaga dhicinayo kooxdaasi. Farmaajo iyo Ra’iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaa lagu eedeeyaa inay ahmiyadooda koowaad ka dhigteen in ay ka adkaadaan mucaaradka ka soo horjeeda iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, taas oo cayilisay kooxda argagixisada al-shabaabka fursadna u siisay inay xukunkooda sii ballaariyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda kusoo noqday xafiiska, inkastoo uusan Xasan la imaan qorshe ay shacabka kula diriri karaan kooxdaasi argagixisada oo uusan taas miiska keenin. Haddana wuxuu kusoo aaday waqti uu xad dhaafay tacadiga iyo weliba kooxdan dhibaatada ay ku hayso ama ay u geysanayso shacabka Soomaaliyeed, iyo kooxdan oo ka quusatay guud ahaanba in ay ka sooreyso oo ay waanwaan iyo wadaxaajood wax ku dhamayso. Kooxda argagixisada al-shabaabku waxay waayihii dambe isku dayday inay qabiilada muquuniso oo ay gumaad iyo baqdingelin ay ku abuurto, laakiin waxaa ku rogmaday wax aysan maarayn karin oo ah in qabiiladii ay hubka qaateen iyagoo dalbanaya inay dhulkooda uga baxaan. Waxaa loo arkaa xaqiiqadii ugu qaraarayd ee kooxda argagixisada al-shabaabku ay wajahaan. Tan iyo intay jireen, kacdoonka wata ruuxiyadda qabiilka ee dalka ka socda ayaa galaaftay dhul badan oo ay kooxdan gacanta ku hayeen in muddo ah. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay kacdoonka qabiilka ka heleen tabar dheeri ah, tallaabooyin guuleystay ayayna qaadeen ciidamadu, waxaana ay kula wareegeen deegaanadii ugu badnaa ee abid laga xoreeyo kooxdaasi argagixisada tan iyo intii ay ka jirtay waddanka Soomaaliya. In mudaxeeladkaaga iyo kacdoonka noocan ah ay isku aadaan waxay keeni kartaa inaad yeelato taariikh gaar ah, waxayse ku xiran tahay sida aad u maamusho kacdoonka. Fursadda maanta hortaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra’iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sooma marin Farmaajo iyo Khayre, laakiin waxay guusha kacdoonka u huraan ayaa dalka iyo naftoodaba u noqon doona diiwaan la akhristo. Dhinaca kale, marka laga istaago mowduucan, haddii labada nin ee Xasan iyo weliba Xamse ay sahashadaan kacdoonka shacabka oo ay ka miro dhalin waayaan, waxay qaadan doonaan diiwaan qadhaadh oo ah in ay iyaga laftoodu wajahaan dhibaato kale oo kaga iman doonta qabiilada iyo weliba dadkaasi xilligan ku jeeda kooxda argagixisada al-shabaabka oo laga yaabo in iyaga kusoo jeestaan haddii ay maarayn waayaan oo nidaam iyo weliba ay keeni waayaan fikir lagu kala wado dadkaasi. Si kastoo ahaataba, kooxda argagixisada al-shabaabka waxaa laga xoreeyay deegaanadii ugu badnaa, waxaana maalin walba ay ciidamada dowladdu ku dhowaad 5 ama 6 magaalo ka saarayaan kooxdaasi argagixisada ah, waxaana xilligan ay kooxdu sheegtay waa al-shabaab in ay wajahayaan dhibaatadii ugu xoogareed, waana ay qirteen in ay lumiyeen dhulkii ugu badnaa muddo ku dhow 22 sano. Kacdoonkan oo ay horboodayaan madax sare oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro iyo weliba taliyaasha ciidanka oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya dagaaladan, ayaa waxa ay u socdaan si xawli ah, waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay meelaha la qabsaday ama laga xoreeyay kooxdaasi argagixisada ay u sameyso nidaam iyo weliba maamul dadejinna loo sameeyo oo maamul degdega loo sameeyo. Arrintaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ka shaqeynayo kuna fikirayo xafiiskiisana ay gaadhay oo Ra’iisul Wasaaraha iyo weliba isaguba ay doonayaan inaanay kooxdaasi dib dambe ugu soo laabanin deegaanada haatan ay ku xoreeyeen. Dadkaasi shacabka ee iska dulqaaday kooxdaasina aanay dhibaato u geysanin oo sidii looga badbaadin lahaa falowgeeda la qabto. Si kastoo ahaataba, waddanku waxa uu galay xaalad dagaal, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la isku diyaarinayaa dagaal waqti uu qaataba la doonayo in lagaga saaro kooxdaasi argagixisada deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin, khatartoodana lasoo koobo. Akhyaarta Ashraf Tareeh wada nagala socoto, wataniya kulanti dambe nabadgelyo.